magaalada muqdisho waxaa maanta lagu qabtay madasho wada hadalka siyaasadda doonista maqaamka matalada muqdisho iyo doorasho toos ah iyo doorka muwaadinka madashan maamulka gobolka banaadir ayaa soo qaban qaabiyay iyadoo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka banaadir ku xigeenadiisa gudoomiyasha degmooyinka warrada bulshada raidka qayb ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba haweenka culimada diin siyaasiin wax garad iyo marti kale oo madashan lagu casuumay markii munaasabada lagu galay waxa ugu horeen daafuray gudoomiyaha ku xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed axmed diiriyabo shuruucdi doorashooyinka iyo xisbiyadii oo maanta ugu dambeeyay xisbiyadii oo baarlamaanka ansixinayo marka waxaan rabnaa wada tashiyadii hore u sii socday meelihii ugu dambeeyay ayaa la maraya hadduu ilaahay yiraahdo arrintaas ayaan rabnaa qaybtiina inaad ka qaadatiin meeshay wax marayaan aan la socodsiino ku darsatiin aragtidiinna iyo sidii maaragta gobolkaanu meesha uu joogo uu uga dhaqaaqi lahaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa u diinka haweenka ururada bulshada raidka dadka baahiyaha gaarka qaba iyo gudoomiyaha haweenka gobolka banaadir kuwaasoo dhammaantood ka wada mideysnaa in dalkan ay muhiim tahay xilliga tan in laga qabto doorasho qof iyo cod ah waxaan awoodnaa wiilka yaraayo hargeysa ka tartamay wuxuu yidhi codkayga kaasaan wuxuu yidhi muusow kaasaan kaaga shaqaysan doona anugu waxaan rabaa rag badan inaan dhahno walle kanan codkaasaan idinkaga shaqaysanayna war codkiina maala oo diida wax dulmiga ah oo aan dooranno dalka waa xor dadkuna doorashay rabaan dalka waa la xoreeyey dadku doorashay rabaan dalka waa la xoreeyey dadku doorashay rabaan saa sooma gudoomiye waxaan rabnaa adiga iyo gudoomiyabahoy sanduuqyada halkaan in la dhigo ciddiina la tartamaysana inoo timaado qof walbow geedkaa beerata mirihiisaadun goran doontaa ka badan miya dalkayga waa sheekh shariif asoo xildhibaan iyo haddana ergadaysa kuma jirin oo maana dooran laakiin maxaan rabaa maantay mer sheekh shariif madaxweynahayga walaalkay iyo aniga inaan wada tartannaa rabnaa yidhahda sheekh shariif doorashada ogolow halkaan aan isugu nimaadno ergadana aan wada qaybsanno doorasho qof yacod raali maga tihiin doorasho qof yacod nin walba sanduuq raali maga tihiin fiiri xornimo waay codkaada ninkii rabta isku dooro hadhow ku hoggaamiyahay xaanshadaadaad qaade sanduuqaa ku rideysaa wax culays ma ah laakiin waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolka banaadir inuu sanduuqii soo dhigto yabaa sanduuqii soo dhigto qof kale sanduuqii soo dhigto ala dhahay hala tartamo qof iyo cod qof iyo cod waxay waxay ku tusaysaa inaan haddii aan naafo tahay xataa waad awoodaa you can do it waa samayn karnaa qofna intaas waxaa ku biirinaa hal mid waan dowlad goboleedyada in wakiilada gobolka banaadir afartan iyo sagaal meesha nabad dhahay anaga afartan sagaal shan milyanaa ku nool shan milyan in anaga dowlad goboleedyada gobolka banaadir oo wakiilka gobolka banaadir oon wakiilada loola dooraya wax qurux badan gudoomiyehan waala soo dooro waxaan u taagannahay inaan maxaa la yidhaahdaa kaalinteenna iyo mataqaanaa wacyigelinta la xiriirto iyo maadaama dadku aysa maxaa la yidhaha dhallinyaradu sida ugu badan ee waayihii colaadda ay dhasheen wacyigelinta iyo doorkii mataqaanaa ka qayb qaadashada inaan aada u xoojino waxaa la taagan yahay qof iyo cod gobolka banaadirna saasuu taagan yahay madaxweynuhuna saasuu taagan yahay mucaaradka diidan iyo dadka diidanna kulleyba wixii laysku diidan yahay si kale loo xalli doonaa ballankeennu muxuu yahay qof iyo cod haddii aan la yidhaahdo xuquuq aan lasoo dhacsano qof kale daba socon waxaa la yidhaha laa yadiicu xaqun wara'ahu daalib xaq qof kale daba taagan yahay ma dhumo waxaan u soo jeedinaa gobernatooraha iyo ku-xigeenadiisa iyo maamul gobolka banaadir in xeerka doorashooyinka hadda la diyaarinaayo iyo halabuurka qaabka iyo qaababka loo diyaarinaayo inay gobolka banaadir siday madasha u fadhiyaan inay xubnahooda actifka ahoo uu ka mid yahay doktor cabdulqaadir dalxa iyo rag lamida in iyo guddigaas la fariisiyo ay yacni siyaaqada qaabka dowlad goboleedyada wixii loo ogolaado ayaa daraja al-uulaa waxaa waajiba gobolka banaadir in ra'siga looga qoro xuquuqdaasna uu yeesho haddii ta magaca loo bixinaayo haddii ta xuquuqda ay helayaan maamul goboleedyadu cadadka yacni qaababka magaca la bixinaayo kulli way xaqay u leeyihiin waxaan qabaa haddii taasu ay dhici weyso marti aan dadkay martida u aheeday dhibaysaaho meel gaari mayso ma aflaxayso waxaan qabaa gobolka banaadir iyo bulshada degano go-aan ha qaataano raal naga hada ha yidhaahino anaga waxa aan raacayn waxaa siduu caalamka u dhaqmaya inaan u dhaqannaan rabnaa waa ku raagnay bahashaan magacaabista ah oo ninka weliba waxaan rabaa inaan idii sheego cilladda ay leedahay laba maamul goboleed oo qabaa'ilkooda hubaysan yihiin waa ku mahadsan yihiin dadka ay soo doornaayeen looma yeeriyo idinkuna waa qiyaasi kartiin
فرحية مؤمن حلبان هرا وانا حبين كميدا قدقة دستوركة وحايدان كيدا شكتي ان دوان لوغفر ديوه لبادة قولة اي بارلمانكة انا اي ميل مريان عطبية دا كليكا هاري دستوركة هيم واي مركة انا حسبي جيلة ربي وقفكي لربا لصوت دورت اوهي ماذا meela deganahay magaalada aan gobol kaan banaadir ashur bixiyaalan kanahay guriyaan ku leenahay waxaan rabnaa degmada aan aan deganahay qofkii maamulays inaan doorto waxaan u baahanahay maayirka gobolka inaan doorto gobolntooraha gobolka inaan doorto ama hoggaamiyaha gobolka inaan doorto taas oo dhan xuquuqda isiinaysa waxa tahay xuquuqda ee dastuuriga ama waadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ay leedahay soo dhaweeyo iyo inaan ka shacab ahaan ka muwaadin ahaan ka wada shaqeyno xeerarka la qoranayo iyo shuruucda la ansixinayo inay dhaqan galaan haduu san dhaqan galin wax macno u taraayo malaha gudoomiyo inuu dhaqan galo xeerarka iyo shuruucda dalka uu leeyahay lana meel mariyo waxa ugu dambeeyay soo xiray madasha gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale isagoona sheegay in dalkan wixii hadda ka dambeeyay ay muhiim tahay in markaas la aado doorasho qof iyo cod ah waana tan ugu muhiimsan ayuu yiri dadka Soomaaliyeedna ay codadkooda ku dhiiban karaan kuna soo xulan karaan shakhsiyaadka ay rabaan inay hoggaamiyaan adduunku marka waa nala yaaban yahay ilaa iyo hadda haddana 24 sano waxaan marowayna maalin kasto hangarka howl odaha soo qoro gabadha soo qorto أنا استاذ هسا صقرة مالك استوم حيرة سيد برف صريمان وكل دواجية وحن ربنا مركز سيد عونك دل حيو وقوي قلب جوجي مالين دويد أولها كاركا ساحن يا يسارنا يا هذا كان موسو هذا شل بيا مستعمل جرت ما أنت بيا مكواكاسا وحن ربنا أنا ترى دقف كستبا بيا مكواكاس إن كاركاس لا سقطه مركز وحن ربنا هدي إلى إرادو ومهتنتهين أركتدين وعلى النود قريناي ونوقي ميسنتهي وحاربنا إنا الميل وقسوة جيسنو بنادر حقوق ديس إنو هلو هذا دورشادة سارن ميسك سارن حلما فرحيا مؤمن قدقة تستوركا كميتهي قدقة تستوركا دادال بدن وسميها وقمهات علينينا كان ماذا حبانان يكابر بارلمان كبا لكن ما هاد علنت وحيد لما استرمى ما علنت المقدوشة وحيد طيك أرتي ماشعس هدي إلهي هذا أنت كار رئيس واسك هذا هاي قدي قد دور شوين كي هذا ماذا حبنا أنا هذا لما جاب قولي لما قارن كي دور شوين لكن هير برلمان وهذا قطب هذا برامج كده سود يا ريوايو جواب تمرك وصوص سعره واحد بنادر أي ربطه أيان أيقونا أن أركض دونا أنا صعب دونا أيقنا هدي إلهي هذا بنادر وحي ربتا حقوق ديدي بنادر وحي ربتا ان حقوق ديدي ودمستر ان هيشو وانا ما سنتي فاطمه عبد القادر هذا اي تي في قدلسن مقدشو